نعمت خبني حرت قدال يقبل يا فديا واوري واوري دابتك ورا الفاله انا تاغدا مدحوينه مدحوينه دمركا اما امه الصوماليه يا واي يا مصطفى مارتين مارتين ساكع برك كسو دو مدن مدحوينه عتبيه كترسن عيدمده يدا كسلاميا عيدمده هذا عيدمده يدا ان تابين ولاكسن لمانتي انا وايدين ما هاد نقيا حفلتنا ولاكسن وحن سيقار وقل ما هاد نقيا حوضنا عبد الرحمن وقيب وين كاهي إماتين كا إقران عرارة وحن هل كان عاوة كشيقيا حبلا أنا ذلك يسألت وأولاد شعي أبي يشون وهي سترين أنا قل لما ضبا ودا وانتي روايضة هدي روايضة هي فنك رواسكو في عرين هو عادين وابري يتشرن داود يعيد كستباها عادين مركا أرتا حبلا أنا وحبله شعيل كي فنك وحن آدي أدو سعود وين يا إقران عرارة oo abti dadku si fiican kuma yaqaanaan sida ku aragteen ay ka dhabtahay haddii maalin iyo habeen aragto Iraan qaraale waa isku mid dabeecadoodu waa isku mid dhaqankoodu waa isku mid quruxdeeduna waa isku mid gabadhan waa gabadhan ugu yeeray laba magac baan isku hayay Cinderella iyo Barbie mid horta waxa qaadatay hoodan Brambuurto baa qaadatay labada magac aan isku hayeen aan ugu naareeyso waa Cinderella iyo Barbie inta labtiga u tahay marka horta mid hore waxa uu qaadatay hoodan Brambuurto kii labaad ayaa marka inta siinaya inta horta quruxdeeda marka eegtaan waa Cinderella naxanta billah waxaana ka wadataa dhaqan Soomaaliyeed oo hore u jiray aad iyo aad ugu faraxsanayn caawa xafladan ka soo qayb galay een igraan aniga waxa laygu xanta abti inaan ahay madaxweynaha haweenka Martino Martino hadii la yaran la madaxweyne dooro anoo hadan ku dooran la nin haween haystaana wuxuu baahan yahay iska yar saas madaxweyne ku yahay daraluu shii marka aad iyo aad baad mahadsantiin gabadhan nala soo dhaweeya waxaan ku dhiiri gelinayaa inay noo soo guurto hadana dhaqanka Soomaaliya taariikhda Soomaaliya ayay gobolka ku hoggaaminayna gobolnimada iyo gunnimada meel ma wada galaan martida inaynu soorno waa dhaqan Soomaaliyeed inaynu soo dhaweyno waa dhaqan Soomaaliyeed gaar ahaan haweenku ka qayb qaataan oo laf dhabar yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aniga laftaygu caawa mahadnaq weyn ayaan idinahay waa ganacsigaygu wuxuu ku dhisan yahay haweenka 99% waxaan guriyo u iibiyaa waa haween waxaan xasuustaa sanadkan oo qura anigu waxaan ahay ninka kaliya sheegtay Laandheere sababtan ku sheegtay ma aha qabiil waxaan ku sheegtay ninka kaliya sanadkan oo qura 100 dumar oo haween guri u iibiyay horta waa Martin Maxamed waro baaxsan tahay Martin record ayaan ciyaar lagu gaari karaa ma aha dad badan baa iska dhiga Martin Maxamed oo siduu socday iyo siduu qufacay iyo siduu indhisay iyo siduu iska dhignay moqti waxa leeyahay iska dhigina waa ku tajabaysan marka aad baan idin ku mahadnaqayaa habeen wanaagsan soo dhawaada hoodan baan mahadnaqayaa waxaan kaloo si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa caawa gabadh special oo aniga la socotay waa tuma waxa weeyaan Cinderella iya Barbie walaashid waa hodan buran burto aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa waa mahadsantiin habeen wanaagsan.